حسهاني النقلي نفتيدا نفتادا باضي مركانية تامي كالقعل نفتيدا كنا حيابا waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed waxaan fan kaga qayb qaataa heesaa iyo alxamiisti ku taaliyo sidii lama dhariyada ama dhaga xaluulka asiisada habla qiima dhaaftaay dadnimada mooyee miyaad haween aad u dhigantaaba dhammaysay ila baa ku dhaafsho adadaabadu go'oonay ragninkaad ودحدان اللي مودنيني magacay waa Xariir Axmed Cabdullaahi waxaan ka tirsanahay qaybta Ilisbandi ee fadhigeedu yahay magaalada Jigjiga gaar ahaan wardiga Soomaalida jikar waan cabteena farxada jawigeena jikar waan cabteena farxada jawigeena jidda waa kulankeena jacayl labadeena jacayl labadina waxaan ka soo bilaabay fanka magaalada Jigjiga oo ku barbaaray isla imkana magaalada Jigjiga ayaan fanka wadna dhankastaba adaa habla imantoodii marka sanadkaysta amusa ilmiya intana hiyo idho markaan iska ma jiro ilini qubaye aminad hadayn jirin ifka nolosha taaliyo armu jacayl ku been yahay waxaan ahay fanaanad Soomaaliyeed waxaan fankayga kaga qayb qaataa heesaha hadad jirab isleedahay janisiga halaabiyo waran garnaqsi joogta jeerkan waan ka caagay waan ka caagay hadad jirab isleedahay janisiga halaabiyo waran garnaqsi joogta jeerkan waan ka caagay waan ka caagay magacayga saddexan Xiis Maxamed Raage ku magac dheer Mrs Xiis waxaan ka tirsanahay kooxda Anshaxbaan magaalada Jigjiga hadana eraydimayo kama waayeedo markaanu baxugay ugu dooni dhaabo aloosa waxay daraa waxaan anigu ku caawiyo filmaanta hindiga jacaylka waxyaabahaas oo kale waxaan iska jeclahay goobaha dalxiiska oo kale inaan iska caawiyo iska baashaalo iska nafiso kulli ogsoon yahay warkaygu ku rabo inaan aad u jeclahay kulli ogsoon yahay warkaygu ku rabo inaan aad u jeclahay heesahan qaadayo jacayl ama calaacal walow ay calaacal u badan yihiin qof kastoo bilaadana iska tahayo iska calaacalaya badina aniga iguma saabsana kulli toole qayb aniga igu saabsan way jiraan heesaha anigu dalbado iyo kuwa aan dalbaninba nafku jeelanowga habeenkiina dhowr jeer tagaasala shajiifko aan jidinka dhif mari adii dadku jecel nafku jeelanowga habeenkiina dhowr jeer tagaasala shajiifko aan jidinka dhif mari adii